madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland Sharmaake Ahmed Maxamed oo weheliyeen commissionka shaqaalaha kulankan oo la xiriiray si madaxweynaha xog buuxda uga siin lahaayeen halkay marayso qorista dhinaca shaqaalaha tayadooda iyo arrimaha la xiriira kulankan oo muddo qaatay markuu soo dhamaaday waxa si wada jir ah ugu warbixiyay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciigadeer iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Sharmaake Ahmed Maxamed weheliyeen commissionka shaqaalaha waxaanay tilmaameen kulankani iyo muhiimadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu maanta kulan ballaaran la yeeshay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaranka iyo commissionka shaqaalaha dawladda oo halkan hortayda jooga, kuwaasoo warbixin tifatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin, ha noqoto qorista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, dhiirigelinta shaqaalaha, xaqsiintooda, iyo guud ahaanba inay u kuurgalaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland qaabka shaqaalaha dawladdu ay u hawlgalaan iyo xaqiijintooda shaqaalanimo. Madaxweynuhu wuxuu warbixin ka dhagaysay mashruuca tayeynta shaqaalaha dawladda oo hay-adda shaqaalaha dawladdu uu gudoomiyuhu horseed ka yahay ay kala shaqaynayso World Bank ama bangiga adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliland wax weyn ka bedeli doonta. Gudoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo background-koodaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inay iyadu xusho. Madaxweynuhu waxa kale uu ku bogaaday hay-adda sida durtaba ay u dardargeliyeen ee ay uga midhadhaliyeen inay haykalka iyo hufnaanta iyo haybadda hay-addu ay leedahay ay guud ahaanba la dareemi karo in isbeddel weyn jiro. Waxaa jira duruufo dhaqaale iyo duruufo abaaraha oo dalkeenna haysta, taasaa waxay keentay in hadda ka hor la hakiyo shaqaalihii dowladda ee la qaadanayay iyo kuwa cusbaa. Xaaladda abaaraha iyo gurmadka dadkeennu aanu gurmanaynaa, madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inay muhiimadda koowaad tahay in ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland loo gurmado, la samato bixiyo, Ilaahayna la isku xiro. Saas daraaddeed shaqaalaysiintu iyo in dad shaqaalaha la qoro waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddan leedahay, laakiinse maanta mudnaanta waxay iska leh oo la rabaa in qaran ahaan aynu wada guntiga diisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dawladdu wuxuu ku jiray hakad, loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ugu horeyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajaynayo 3 bilood kadib shaqaalaheena inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3 bilood baa soo dhamaaday. Taladan maanta la isugu yimid madaxweynaha aan uga soo qayb galay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigeysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu naga soo jabiyo maadaama ay weli socdaan. Talada waxay noqotay in shaqaalihii dawladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sida ka soo reysanayso aynu u diyaar garoobayno ayna ka dhigno qorida shaqaalaha mar labaad baa mudnaanta koowaad ee qaranka. Sidaad ogeydeen, qaadashada shaqaalaha iyo shaqaalaysiinta dhalinyaradu waxay mudnaanta koowaad ee qaranka maadaama ay mudnaan weyni timido abaaraha. Saasuu hakadku ku yimid, ilaa muddo dambena ay u socon doontaa. Waxaa aad iyo aad u farxada waxaan usaa ka dhammaan hay-adda shaqaaluhu aan isugu hambalyeynayna qarankana ugu hambalyeynayna noolaynta haybadda hay-adda shaqaalaha dawladda, soo celinta haykalka iyo hufnaanta iyo haybaddii hay-addu lahayd in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka. Xulidda qaranku inay hay-addu keliya tahay cidda loo daba fadhiyo, hay-adda shaqaalaha dawladdu inay tahay cidda loo daba fadhiyo, mandate-ka dastuuriga ah u leh in boordka laga jafo. Bal maanta annagii madaxweynuhu foolka fool uga sheekaysano shaqaalaha goorta la qaadan kariyo, sida loo qaadan iyo hufnaantoodiiyo iyo dhammaantoodba waan iskugu hambalyeynaynaa, waanan iskula faraxsannahay dhammaanteen. Waxay noo ballana xaaladda xaaladeennu intan ka duwan inaynu mar kale iskugu nimaadna inagoo shaacinayna furitaankii shaqaalaha dawladda
tartamadoodii iyo xilliyada la qaadayo gobolada iyo goobaha aynu ka bilaabi doono qaadashada shaqaalaha dawladdu ku koobnaan mayso oo kaliya xarunta dhexe iyo Hargeysa oo kaliya laga qaatay waxay noqon doontaa mid gobol walba iyo goob walba iyo guri walba ugu gasha oo khayraadka shaqaalaha dawladdeenu haysano si wanaagsan u hufan ay u baahan gobol walba iyo goob walba imtixaamada iyo tartankeenu ay ka dhacdo waan uga hambalyeynay ugana mahadcelinay madaxweynaha qaabiladaas iyo hay-adeynta iyo muunaynta hay-adda shaqaalaha aan ku wadno inuusna garabkiisa iyo dhinaciisa uu nagala galay si kastaba ahaatee dhowaan un baa markii xukuumadda Soomaaliland ay hakisay qorashada dhinaca shaqaalaha saddex biloodkii ugu horreeyay maantana waxaa la shaaciyay in muddo lagu sii daray inaan shaqaale la qorin oo la xidhiidha abaaraha xooggan ee dalka ka jira Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa